madaxweynaha maamulka ximiniya xeeb iyo wafdi uu horkacayo ayaa dib ugu laabtay deegaanada maamulkaasi sida warbixintan uu inoogu faahfaahinayo wariyahayaga inooga soo warrama magaalada cadaado cabdifataax axmed cali shiino madaxweynaha dowlad goboleedka ximani xeeb cabdulaahi cali maxamed baarleex oo dhowaanahanba safar shaqo ku joogay magaalada muqdisho caasimada soomaaliya ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada cadaado ee xarunta dowlad goboleedka ximani xeeb madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada cadaado waxaa ku soo dhoweeyay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka ximani xeeb iyo qeybaha bulshada soo dhoweyn kadib madaxweynaha oo warfidyaanada kula hadlay aqalka madaxtooyada ximani xeeb ayaa sheegay in wax badan ay u soo qabsoomeen intii uu ku sugnaa magaalada muqdisho islamarkaana ay dhiman yihiin wax badan oo kale waxaan dareensannahay in dadku dareensan yihiin culaysyo badan oo hadda arrinka madaxweyne ku-xigeenka carabka uu ku dhuftay oo ah shirki inuu dib u dhacay ximini xeeb waxay ku salaysan tahay rabitaanka dadka mar walba waxaan ku taagannahay rabitaanka dadka dadka deegaanka deganna waxaan ugu ballanqaadnay inay rabitaankooda wax ku dhistaan waxaan dareensanahay in tuhun badan iyo shaki badan uu jiro kalsooni badanaa waxay haystaan leadershipkii ximini xeeb iyo shacabkoodaba dadku waxay dhisteen inay dhismi doonaan horumar la samayn doono waxyaabaha kaloo sida amniga iyo ciidamadii aan sugaynay iyo dowladda federaalka international communityga wax walba waxay leeyihiin time kolley ciidan arrimihiisa waa la socotaana waxay u baahan yihiin wax sakuurad iyo secret badan leh shacab iyo siyaasad markaan ka shaqaynayn waxyaaba badanaa loo baahan yahay inaan dadkii mas-uuliyaddaas lahaa aan kala hadalno ama aan u dayno waxyaabahaas kaloo dhan waxaan aaminsanahay inaan hirgelin doono deegaankii muqdisho aan ka imid wax badanna waa ka qabsoomeen shaqo badanna weli waa ku dhiman tahay sida inta ay shaqo ugu dhiman tahay weli in wax la qabto wax walboo dadku ay ku tashadaanna dhinaca kale cabdulaahi cali maxamed baarleex madaxweynaha ximani xeeb ayaa ka hadlay arrimaha la xiriira dadaaladii ugu dambeeyey ee arrimaha maamulo samaynta gobollada midoobe galgaduud ee haatan socda shirkii gobollada dhexe inuusan noqon shir laysku haysto oo jiidjiid iyo muran badan uu dhexgalo mar walba inaan dadka deegaanka u naxno waxyaabaha qaladka ee dhacana inaan laga daba hadlin oon markiiba qaladkale lagu sixin intaba waxay ahaayeen horumar maanta aan sheegan karno in ximini xeeb iyo shacabkeeda hormuud ay u yihiin dad badan oo walaalaha oo ka garaabaya way jiraan inta kale u aragta inay duruufahaas adag yihiin waxaan jecelnahay wadahadal iyo inaan wada fadhiisan inaan uga gudubno waxyaaba badan oo noo qabsoomaa jira taasaa muhiim ah dadkeennana ma aha inaan ugu faano annakaa qabannay waa waxaan wada qabannay waa waxaan rabnay inaan wada qabanno midaan isleenahay waaye dowladdii dhexe iyo international communitygiba waxay garab taagan yihiin gobollada dhexe inay wax ka dhismaan madashii loo ciilaamiyey inay ku dhismaan soomaaliya oo gacmaha haysaysatana ay waxaas noo dhismaan taasna waa guul la taaban karo cabdifitaax axmed cali shiino somali channel cadaado